كلسن تي في وعدك شعبك inkastoo baratankii loo lankii asxaabtan la gaarin xilligii loo cayimay walow mas'uuliyiinta xukuumadda iyo xisbigeeduba ixtiraamayaan go'aannada komishanka haddana tani maanta waxay ahayd shucuur iyo dareen farxadeed oo xambaarsan ka falcelinta taabagalka waxqabadka xukuumadda soo dhoweyn haykalkeedu sarreeyo ayaa lagu qaabilay wasiir dowlaha ganacsiga iyo maalgashiga somaliland mudane maxamuud warsame jaamac oo hogaaminaya wafdi hordhac oo wufuud ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga talada hayee kulmiye muuse biixi cabdi iyo weliba wasiirka madaxtooyada somaliland mudane maxamuud xaashi cabdi oo isbuuca soo socda kusoo foole gobolka sanaag wasiir dowlaha iyo wafdigiisa ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada ceeregaabo iyo deegaanada hoos yimaada adigaana lagu soo dhoweeyey soo dhowow oo soo dhowow oo soo dhowow abaartana la xoolaa iyo fleera ka dhashay ee sidaa la yidhi hadal lama wada yidhaahdee xarifagaaray eeday ninkii wax tara uunbaa nina ninkii wax qabtaa nina beenina waa biyo la lulay nin wax tara tolkiisa oga banra kala taqaanin baa la yidhi waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan hogaaminayo wasiir maxamuud warsame iyo wafdiga kale faraha badan la socota iyo cid allaale iyo ciddii xafladda ka soo qayb gashay tani waa magaaladaadii soo dhoweynta xaq baad u yeelatay isagaa maxamuud warsame ku aanbaxay dadka soo dhoweyntiisa iyo waxtarkiisa bulshada jiidaha wafdiga wasiir dowluhu soo mareen waxay ka sinaayeen kamahad sheegashada dadaalada xukuumadda ee kaabayaasha bulshada iyo weliba bogaadinta dariiqa dheer ee ceregaabo iyo burcu reer sanaag ku ahaa fallaadh wadnaha kaga taala hase yeeshee duruusta siyaasad wanaagga xisbiga kulmiyey xukuumadda madaxweyne siilaanyo ay ka siibeen guddoomiyaha gobolka sanaag mudane axmed cabdifalay ayaa isna ka hadlay soo dhoweynta wafdiga wasiirka ee gudaha ceregaabo waxaanu leenahay ku soo dhowow mudane wasiir magaamaha gobolka sanaag ee ceergaabo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha kumaanku ka gaaraya ee ilaa iyo intii gobolkaba uu yimi ee uu soo galay wasiir dowluhu soo dhoweynayay sida diiran ee qiimaha iyo qaayaha leh u soo dhoweeyey sidii badiba caadada iyo caankaynu ahaan jirtay haddaynu nahay reer sanaag waxaan leeyahay dadweynuhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wasiir dowlaha ganacsiga iyo maalgashiga mudane maxamuud warsame jaamac ayaa dhankiisa u mahad celiyey dadweynaha gobolka sanaag ee sida diiran u soo dhoweeyey waxaan u nimid safar shaqo magaalada ceergaabo safaradii madaxda qaranku ay gobolka iyo magaalooyinka iyo gobollada dalka ku mari jirtay waxaan hordhac u ahay wafdi heer qarana oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga kulmiye iyo wasiiradii uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada oo dhowaan iman doona ceerigaabo waxaan ujeedada socdaalkeegu u daaran yahay kaarkii diiwaangelinta oo inagii isdiiwaangelinay iminkana kaarkii baa la qaadanayaa kaarka soo qaadan maysaan soo diyaar uma tihidin kulmiye soo ugu ridi mayno kulmiye soo ugu ridi mayno aad baa u mahadsantihiin waxaynoo ballanaa inaynu kaarka qaadanno waa idinka mahadcelinayaa sidaa ii soo dhoweyseen